قدومي حرسي علي حاج حسن ايا عاوة مركالي فرين دي رجالين او صودر اي تاقير اياشا حسبيق معارات كاه وداني وحنا وشاع كقاضي مشرح مدحوينها اي حسبيق اسيينو يهاي عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو مدحوينها اي حكومة دي سنا اي كعب سيقبان موسينا انو دانو دالكا ايينو دوني نا مرنا باينا انو ديبوك نا وي نغرية بانتا ايا كميدا حاوي ريهي قدوميها وحنا اي نكسو كوبي دونا وربحنتينن kulamo lagu kala dab qaadayo mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland ayaa ka bilaabmay maanta caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland waxana kulamadaasi horseedka ahaa safiirka waddanka Denmark oo hordhac u ah wafdi ka iman doona beesha caalamka kuwaasi oo soo afjari doona sida la filayo khilaafka doorashooyinka soo jiitamayay sanadkii ugu dambeeyay waxana uu kulamo kala duwan la qaatay labada dhinac ee kala aragtida kuwaasi oo uu darsayay balinta ay isu jiraan iyo sida la isugu soo jeedi karo iyo sida oo kale qodobada ay ku heshiin karaan mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhamaaday kulankii ay la yeesheen mucaaradku safiirka waddanka Denmark ayaa waxa uu sheegay inaan mowqifkoodii waxba iska bedelin sidoo kale wax khilaaf oo ka dhaxay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee wadanina aanay jirin waqtigan haadirka waxa uu sheegay musharaxa uu wato ee madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadiisu ay ka baqayaan inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu sharaxay asbaabaha ay ku diidan yihiin mar kale waxana uu sheegay inaanay ahayn mid heshiis lagu yahay sida oo kale gudoomiye Xirsi ayaa sheegay sababihii ay dastuurka Soomaaliland ugu xusnayd inay waqtigan haadirka ka jirin gudaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi oo ku banaystay kursiga uu inuu ku sii joogo muddo kordhinta waqtigan haadirka labada sanadood ee loo sameeyay ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga wadani ayuu gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan u soo diray fariin guubaabin ah taasi oo uu ku dhiirigelinayo inay guusha u dhow yihiin gaadhina doona sida oo kalena waxa uu sheegay waddanka inay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u dhaami doonaan hase ahaatee wax dhibaato ah aanay dhexdiisa ka sameyn doonin weerihii ugu dambeeyayna waxa ay ahaayeen nasuuga oo hanaga dheereynin ayaanu leenahay taageerayaashayada waanu guuleysan doonaa saddexdii xisbiga hore u jiray ayaa liisankoodu waxa uu dhacayaa 26ka Diseembar hase ahaatee xisbiga wadani ayaa rajaynaya guul inuu ka gaaro wajiga siyaasadeed iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland iyadoo ay xukuumadda Soomaaliland waqtigan haadirka ah diyaarinayso wajiga afraad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan halka ay isbaahaysiga mucaaradkuna taagan yihiin inay soo horreyso doorashada madaxtooyada oo ay guddida doorashooyinku codsadeen muddo 9 bilood inay ku qaban doonaan gudaheed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed